ماني حابين مالادو فرحد وان كسو ماني سوك عاشق وهالسي سيدوهو يكال جاري سيدوهو يكال جاري. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعنا ونحسن دقيستي هالمل والبوا جفتان يسوى البوا مغل كينا ودين سيقاري وحنا جلنا نعيد قلب نمو ونحسن أتوسو لواتان برنامجكي جعيلك قيب كميده ومان تلا مغعب حدي قد سيدا تقود إن حدي أتخوضنا حديري من كل عدوان تدى لموغي قصد وقصد أبا وحاينا سو دياري قلن كان وقاتي وريهن عبد الساق عبد الله حسين عبد الساق فانتاستيك وها فرسم الله طبعا أنا وحسن محمد محمد هاي كساعدية مركز كسر وهذا قصة سك بوشوعا هي عبد الساق عبد الله حسين عبد الساق فانتاس قصة دني وقصة أبا هدف كان كلي يهينا وإن لجوا عن سمو ربتي قصة دني ومد عن سيسة لن كذبوا إن نقف كستاء دقي استقل دقي سا وأنا مد جنين وأحمد والباء بن يستوى حيابه على وينك حرمة أن جاء وكن حمان كستاء هي علاه هي عواقب حماسة القرآن كي يسمنا النبي صلى الله عليه وسلم كوع قصة دني وحاي كسعة ويل اللي يراه على جم جعاب هند وحبذا كوع أنا دقرت يوها قدامة قبلها وأنا أكيد الناس دا وحي لا يوحي كذا شيء هند وحاء ويل اللي يراه oo aanan shaqeyn wax culusna ma ahayn in dhalinyarada kale ay ku tilmaamaan shabeelnaagood maadaama uu halis ku ahaa lahaa saawida dumarka aad ayayna u jeclaayeen sheekooyinkiisa qiyaanadu ay ka buuxdo gabdhaha ay xilligaasi isku deegaanka ahaayeen oo uu hadallo macaaniyo balama guura oo been aan la geli jiray ayaguna ay run moodi jireen laakiin hanad marna ma uusan xasuusnayn xigmadda qiimaha badan oo ah godsire taaqood haddii aad qodana hadheereen ku dhici doontaa la moogee shirqoolada uu gabdhaha u dhigo hanad ma aysan ahayn kuwa yar mana sahlanayn sida ay ugu badbaadaan gabadhii marka soo dhacdo maalin maalmaha ka mid ah ayaa hanad wuxuu bartay gabad alle uu ku manaystay wanaag inta dumar ragu ay ku doortaan laakiin way u jilcaneyd xaggiisa maadaama uu cal rab sayf oo kale wax u jara alle ku manaystay siriqdii ayayna ku dhacday markii isbarasho kadib mambaradii ay kala qaateen damacu waa balaaye gabadhii ayaa caashan galay oo ka hol dhigatay wicitaan joogta ah hanadna iskama uusan waaline waxa uu ku shubay sheekadiisii macaaneed ee quruxda badneyd laakiin god holcaya ee maryo qurxoon la dul saaray oo kale ahayd waxaana suuragal u noqotay in leebabkii jacaylka ay si hor haleel ah ugu hoobtaan qalbiga gabadha ilaa ay dhex muquurato jacaylka waxaana ay ku calaacashay erayadani. gabadhii ilaa ay u dulowdo hanad oo farxaddiisu ay ahayd dibanadiisu inay ku soo dhacaan dumarka oo dhan hanad markii uu hursaday in jacaylkiisu ay cabsan tahay gabadhii ayuu damcay in uu ku dhaqaaqo hawshiisii caadadu u ahayd ka faraqabsiga laakiin gabadhii ayaa arrintaasi ku samaysay ishortaag iyada oo weliba ku leh cod dheer waxaa inaga dhexeeya jacayl dhowrsoon waxa aan guur ahayn ima soo maraan hanadkii hungooyay oo ma aysan noqon sidii uu rabay ee hore gabdho badan ugu soo sameeyey laakiin ma uusan joojin isku dayadiisii xumaanta isaga oo goostay in uu ka argusto diidmadeedii una dhigo cashar cajiib ah oo aysan weliga tilmaamin ma uusan dareensiin gabadha inuu ka xanaaqay diidmadeedii xumaanta uu la damcay waxa uuna halkii ka sii waday hadalladii jilacsanaa ee uu ku beer la xusin jiray dumarka isagoo ay niyaddiisu ku buuxaysay ay erayadani ama kuwa u dhigma nimaa degi nimaa deli iyo nimaa dabin la goobaysa intaba waa la ysku kala daadiyayaysan kaa diidin gabadhii ma aysan gelin wax dhiilo ka mid ah ayuu la kulmay gabadhii asigoo u sheegay in isbiritu subaxdii aroor hore ay ku kulmaan xeebta badda isagoo u sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah guurkooda hanad iyo asxaabtiisii waxa ay aroor hore tageen xeebta badda ayagoo halkaasi ku sugayay gabadhii hanad keligii ka diiday inuu ku sameeyo xumaan ayagoo kooxaasi ay ugu sameeyaan xumaan halkaasina ugu argusado hanad soomaalida ayaa horay u tiriyay sirmaqabe saab ayaa biyuu celsho gabadhii miskiinta ahayd goobtii waa ay kasoo daahday iyo waxaa halkaasi timid hanad walaashii oo ka rabtay guriga howlihiisa in ay kala hadasho balse hana saaxiibadii ayaa gabadhii ku sameeyay wixii ay la damceen waxay la damacsanaayeen inay ku sameeyaan miskiintii oo halkaasi kasoo daahday hanad ayaa goor dambe imaanay ayagoo isaga oo ku faraxsan arrintii dhacday balse markuu imaanay ayuu ku qaaliyay erayadani isaga oo leh duliyahal yahow maxaa sameydeen liitiyaasha sii socdo maxaa sameydeen hanad ayaa arrintani markuu arkay waxa ay la noqotay arrin aad iyo aad u walwal badan waxa uuna ku dhawaaday inuu halkii ku dhaco isaga oo lugihiisii hayda weeyeen afaarta qiima iyo qadarinta inaga mudan waxaan halkaa kusoo afmarinaa qasidii lama wacbaxday god siraad haqoodin haddii aad oqdana hadheereen ku dhici doontada lama oge qasidi waxaa halkan inagala socodsiinayay عبد الساق عبد الله حسين عبد الساق فانتاستيك انا وحسن محمد محمد حسن فولي يا ابقى فرصه مدى الفارسي كساعدي تاني مركان كل مدونه قصه قصه انا كل العينه
qiyaaray waa bahdii barnaamijka oo idin dhisaayo nabad kaliya asalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh harta harta ya nafududan ya nafududan farta soomaa